waxaan oo wanaagsan daawadayaal meel walba nagala socotaan. Halkani waa wacaal miidiya. Ku soo dhowaada muuqaal kale. Barnaamijkeenna maanta waxa uu ku saabsan yahay mid ka mid a aktarada soomaalida ah ee caanka ka noqday caalamka muddo yar gudaheeda. Aktarka aynu maanta ka hadli doonno waa Barqad Cabdi. Barqad Cabdi waxa uu dhashay 1985, waxa uuna ku dhashay magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir. Da'diisu markay jirtay 7 sano ayaa waxaa dalka ka dhacay dagaalkii sokeeye ee lagu hoobtay. Markaasi kadibna reerkiisa waxa ay u wareegeen waddanka Yemen, halkaasi oo ay la midoobeen aabbihii oo muddo ku noolaa halkaasi. Sannadii 1999, isaga iyo reerkiisa ayaa waxa ay soo degeen magaalada Minneapolis, halkaasi oo qoysas fara badan oo Soomaali ah ay degan yihiin. Waxa uu galay oo uu wax ka bartay Minnesota State University Morehead. Inta uusan ku soo biirin saaxadda filim jilidda, waxa uu ahaa dukaanle iibiya moobaylada kuna iibiya magaalada Minneapolis. Dukaankana waxaa iska lahaa walaalkiis, isagana waxa uu ka ahaa shaqaale. Waxa uu sidoo kaleeta soo noqday darawal kaxeeya baabuurta dadweynaha. Barqad Cabdi waxa uu filinkiisii ugu horreeyey sameeyey 2013, waxa ayna ku timaadey kadib markii in ka badan 700 oo araaji ah loo qortay in filinkaasi la jilo. Laakiin isaga iyo 3 kaleeta oo saaxiibadii ah ayaa waxa ay ku guulaysteen in filimkaasi ay qayb ka noqdaan. Filimkana waxaa la yidhaahdaa Captain Phillips. Waxa uu ka ciyaaray qaybta Burcad Badeedda ayaga oo soo afduubtay markab laga leeyahay waddanka Maraykanka. Filimkaasi markii uu jilay waxaa lacag ahaan la siiyey $60,000, taasi oo noqotay lacagtiisii ugu horreysay ee uu ka qaato filim uu jilay. Sannadii 2015 ayaa haddana waxa uu ka soo muuqday filimkii Hawaii 50, isagoo markaasi ciyaarayay hogaamiye kooxeedkii Rocco Mukoni. Laakiin dabayaaqadii filinkii waa uu ka baxay. Sannadii 2017 ayaa sidoo kaleete waxa uu ka qayb qaatay The Pirates of Somalia. Waxa uuna sidoo kaleete ciyaarayay kaalinta ah mid ka mid ah dadka brokerka ah. Waxa uuna ahaa filimkaasi mid lagu soo badbaadinaya gabar wariye ahayd. Barqad sidoo kaleete waxa uu kaalimo waaweyn ka qaatay saaxadyo ama masraxyo loogu ururinaya dhaqaale hay-ado. 2013 waxa uu ka qayb qaatay goob dhaqaale loogu ururinayay hay-adda Adeso oo ay leedahay Faadumo Jibriil. Barqad hadda waxa uu degan yahay magaalada Los Angeles ee gobolka California. Sidoo kaleetana waxa uu mararka qaar u yimaadaa Minneapolis. Wejiga hore waxa uu ku leeyahay calaamad, taasi oo soo gaartay kadib markii uu baabuur la rugmaday. Haddii aynu si yar oo kooban usoo qaadanno filimaantiisii, Captain Philip waxa uu jilay 2013, waxa uuna ku jilayay magaca ah Cabdiweli Muuse. 2015 waxa uu jilay filimkii Eye in the Sky oo ahaa filin loogu talagalay in koox argagixiso ah lagu beegsado, laakiin ay ku dhimanaysa gabar yar oo Soomaali ah. Magaca uu ku jilayay filimkaasna waxa uu ahaa Jaamac Faarax. 2016 waxa uu jilay filimkii Grimsby, waxa uuna ku jilayay magaca ah Tabanzi Yawura. Extortion ayuu sidoo kaleeta isla sanadkaasi uu jilay. Miguel Caba ayuuna ku jilayay, isagoo dabayaaqadii sanadkaasi sidoo kale jilay Good Time. Magaca uu ku jilayayna ay ahayd Dash. Sannadii 2017 waxa uu jilay filimkii Blade Runner, waxa uuna ku jilayay magaca ah Doc Badger. Pirates of Somalia ayuu isla sanadkaasi ku jilay, isagoo magaca uu ku jilayayna uu ahaa Cabdi. Sannadii 2018 waxa uu sidoo kale ta jilay filimkii ahaa The Extraordinary Journey of the Fikir, waxa uuna ku jilay filimka magaca ah Wiraaj. 2019 waxa uu jilay A Girl from Mogadishu, kaalinta uu ka ciyaarayay ama magaca filimka uu ku dhex jilayayna waxa uu ahaa Xasan. Sannada 2020 sidaasi oo kaleeta waxa uu sameeyey filimkii Tyson's Run, waxa uuna ku jilayaa Akliilu, welina waa ay socotaa filimka jiristiisa. Haddaynu fiirinno hantida uu leeyahay Barqad, Barqad ayaa hantidiisa waxaa lagu qiyaasaa in ay gaarayso $100,000 Mareykanka ah, ayadoo weliba la sheegay markii uu filimaanta qaar jilay inuu dib ugu laabtay ganacsiga. Waxaa sidoo kaleeta la sheegaa in dhowaan la filayo in uu ka soo muuqdo masraxyo caalami ah, taasi oo u samayn karta hanti kaleeto oo fara badan. Barqad ayaa waxa uu hadda yahay jilaad da'yar oo ka soo jeeda qowmiyadda Soomaalida ah, haddana firfircoonida iyo sidoo kaleete kaalinta mugta leh uu ka qaadanaya filimaanta Maraykanka ay u muuqato in mar dhow loo dallacsiinayo in uu noqdo full actor.
sidoo kale barqad waxa uu ku guuleystay 31 biladood waxa kamida biladaha uu ku guuleystay BAFTA Award for Best Actor in Supporting Role sidoo kale waxa uu ku guuleystay bilada kale ee la siiyo dadka caawiya aktarada ee la yiraahdo Golden Globe Award sidoo kale bilada kale oo dhowr ah ayuu ku guuleystay barqad ayaa waxa lagu xasuustaa kaalmihiisa firfircooneed ee uu ka qaatay The Eye in the Sky oo ahaa film lagu jilay dalka South Africa laakiin lagu macneeyay in uu ka dhacayay waddanka Kenya gaar ahaan Isli oo ay ku nool yihiin dad fara badan kaalinta uu ka qaatay ayaa waxa ay ahayd inuu la shaqeynayay ciidamada militariga ee dalka Mareykanka kuwaasi oo beegsanayay koox argagixiso ah oo ku guda jiray howl ay isku qarxin rabeen waxaana uu ahaa mid ka hagayay gantaalkii diyaaradda laga soo tuurayay walow filimka aakhirkiisii dambe ay khasaare soo gaartay gabar yar oo halkaasi alaab ku gadaysay filimkaas ayaa barqad waxa uu noqday mid u furay wadooyin fara badan oo sidoo kaleeta u horseeday inay soo codsadaan shirkado hor leh oo ka codsanaya inay filimaan u dhiibaan daawadayaal intaa waxaynu ku soo koobaynaa taariikhdii koobnayd ee barqad cabdi tani intaynu ku kulmayno barnaamijkan kiisa kale waxaan kaga tagayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. If you like the video, give it a thumbs up. Don't forget to subscribe to the channel if you haven't already done so. Click on the bell in order to receive timely notifications of new, fascinating, and interesting videos that are waiting for you ahead.